mudan ayaa liya mar wooyi Soomaaliya waxay cagta saartay dhabada xasiloonida iyo dib u soo kabashada dhaqaale waxaan leenahay qeyraad tira badan oo dabiici ah iyo kuwa aadami dhul baaxad weyn oo beerashada ku fiican badda ugu dheer gudaha dhulka Afrika bulshada yar oo fursad raadis ah iyo dowlad ay ka go'an tahay inay isbeddelka hirgeliso dalka iyada oo adeegsanaysa hoggaamin wanaagsan oo ay ugu dhexaad u yihiin mabaadi'da dowlad wanaagga sidaasi awgeed waxaan dhammaan maalgashadayaasha ruushka iyo kuwa reer afrika ku martiqaadayaa inay yimaadaan oo ay soo sahmiyaan fursadaha badan ee soomaaliya ka jira kuwaasi oo leh faa'iido mustaqbal oo waarta.